ku so dhowaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida mediya xogo hasaasia ayaan kula wadaagaynaa fadlan nala joog oo subiskaraab saar haddii aad ka daawanaysid kaybta facebookkane falow soo dheh ra-isul wasaaraha dalkaasi yahuudda ayaa la sheegayaa in ay soo wajaahday cabsi xooggan isla markaasina shirarka caalamiga ahi marka laga hadlayo waxa uu ka mamnuucay taliyaha sirdoonka qaranka ee dibadda iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka gudaha ee dalkaasi isla markaasina cabsi uu ka qabo ayaa waxaa la leeyahay markii uu saraakiisha dagaalka waddo uu la shirayo in gebi ahaanba la baaro cabsi iyo qalqal xooggan ayaa soo food saartay yahuudda haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii dhaawacmay ee la soo qaaday markii isbitaalada lagu dabiibayo mid kasta habeenkii ayuu soo qarwayaa waxaana laga ilaalinayaa qoryaha horay ayaan u soo tebinay warbixintaasi hase ahaatee hadda ninka ugu weyn ama ninka xukummadda dalkaasi daalimka weyn ee ra'yisul wasaaraha dalkaasi yahuudda ayaa hadda qalqal inuu wadnaha u istaago laga yaabaa shir kasta uu halkaasi ku qabanayo waxa uu leeyahay dadka si fiican ha loo baaro mar haddii uu ka shikiyey taliyihii nabadsugidda ee qaranka dalkaasi haddii dibadda ahaa laheyd iyo kii gudahabo gebi ahaanba waa uu ka mamnuucay shirarkiisii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka dagaalka ayaa diiday amarkiisa kadib markii uu shir uga yeedhay hase ahaatee dhexdooda ayaa hadda isqabqabsanaya dhibaatadii iyo arxandarradii ay u geysteen shacabka reer gasa ayaa hadda ayaga lagu salladaya qaarkood waxaa la leeyahay meydkooda ayaa la layahay qaabkii loo aroorin lahaa maadaama gantaalka lagu magacaabo alyaasiin markii lagu dhufto uu halkaasi gebi ahaanba u burburayo hilbihii askarta yuhuudda سيدو كلا ريز الوزارة ها دل كاسي يهود نتنياهو ايا ان داد کا كنو الوقو يغا لغو عليا غور يهودي او اي او باحان تاهي ان لسي ودد دقال کا ما داما داد کی جبي احام بوقو يغا اي کسو قهين وحاو عرب کا قواد ان دولد دي سو اي دي بو دونتو اما ان کا داد کا رير اي احان لها يين شدة دي دا اح ان اي حال كاسي netanyahu ayaa dhinaca kala qalqalsan dadkii shacabka ahaa ee soo qaxayne waxa uu leeyahay waa in ay ku laabtaan waqooyiga dalkaasi geesta kale alqasam ayaa la soo baxday qoray cusub isla markaasina qalqal xooggan ku abuuray dalkaasi yahuudda iyo ya caalamka intiisa kale qorygaani ayaa waxaa la leeyahay meel dheer ayuu ka soo liifayaa askariga markii u askariga dhulka ku dhaco uu dhinto ama uu dhaawac yahay ayaa kadib la maqlayaa codkiisa ama dhawaaqa qorigaasi waa qofka markii uu dabaq dheer soo fuulo amaba guri jajaban ayuu soo fuulayaa askarigii meel taagan ee yahuudka ahaa amaba saarnaa taangiga ayuu madaxa fujinayaa isla markiiba ninkii waa uu ka degayaa guriga mar uu goobtii ka tagay islamarkaasine uu daqiiqada sii si maqan yahay ayaa la maqlayaa dhawaqa qoroga meeshii uo ka soo dhacay taasi mucjiso ayay ku noqotay yahuudda hase ahaatee qorigii ayaa la baaray sida ay ku heleen alqasam iyo xamaas waxaana la ogaaday qoregaasi in saaren, ha, ay soo saareen dalkaasi shiinaha laakiin waxaa si la yaab noqotay qaabka ay ku heleen dhor sannada ka hor ayay dalkaasi shiinaha waxa ay ku wareejiyeen qoryahaani oo aad u fara badan dalkaasi iiraan iiraanna tartiib ayay u soo dusisay oo xamaas ayay farta ka saartay qorigaani hadda kahor ayay mar soo baxsadeen islamarkiina waa ay xareeyeen waxay yidhaahdeen hadda muhiim ma ahan maadaama hadda ay soo saareen khan yunisna leesku helay waxa ay u adeegsanayaan liif dheer islamarkaasina waxaa la leeyahay askariga markii ay ku dhacdo xabaddaani كما سو كعيو حتى هدي ودا وعيهاي مركي واسكري عالوشا اما ميل كميدة جيركي سا اي حبادو كدعدو وحال اللي يهي قدها جيرك اي اي كل بقرحي سا حباد داسي اسيطان شن حبا ايا قادو شن تحباني ميل دير ايا لغا فيا مركي اسكري غا دفتو بقل كي بساقاشن كما كعيو ايا اللي يهي يهود دمدحي اي اي تسارتين خوري اي حد بنانكا كينين القسم guul weyn ayay u tahay ciidamada xamaas in ay hadda cirib tiraan gaaradii ku soo duushay dhulkooda geesta kale guutada alqasam ee garabka militari ee aya xamaas ayaa sheegtay in xubnahooda ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee israa'il ay kula beegsadeen bariga xaafadda al tufaax qaraxyo iyo madaafiic ayna kula dagaalameen qoryaha darandooriga ee u dhaca qoryaha darandowriga u dhaca isla markaasina halkaasi qaraxyo xooggan ayay ka gaysadeen xasuuq ba'an ayay soo dhigeen shalay muuqaalkii la soo bandhigay aad ayay adduunyada ula yaabtay isla markaasina waxaa la arkayay wiil dhalinyaro ah intuu soo cararo ayuu miinada ku dhejinayaa taangi israa'il ay leedahay oo lix milyan oo dollar jooga waa uuna ka soo tagayaa islamarkiina god meesha u dhowaa ayuu dalaq leeyahay kadib waxaa qarxaya taangigii dadka dhan ayaa la yaabay geesinimadaasi iyo nafhurnimada ay u samaynayaan dhulkooda iyo dadkooda sidoo kale guutada l qasam ee garabka militari dadhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa shaaca ka qaaday in iyaga oo ay wehliyaan guutooyinka mujaahidiinta ay duqayn la beegsadeen diyaarad ay leedahay israa'eil oo lagu magacaabo abaqi oo ay ku garaaceen gentaalka lagu magacaabo saam todobo oo ah dhanka koonfureed ee kaga beegan xaafadda saytuun ee magaalada kasa isla markaasina diyaaraddaasi lama oga ama warsaxaafadeedka kuma sheegin in ay soo rideen ama ay la haleeleen gentaalka hase ahaatee warsaxaafadoodkooda xiga ayay ku soo tamin doonaan لكن وربا هندو وحاي شيء جيسا إن أي ديار الداس دوقيان إسلام مركز أي جنتال خلقو مجا عابو مالين ويد ايه اهد جنتال كاني خيبتي سهرة أي الله بحين إسلام مركز إن الديار الكوبتر هاي كوسوردين سكست بها أهاتة أي يهودا حسوق بان ايه لو أي لوج جيسا نيا خلق الأي ايه أقوى ضعي سياسة دي واي بالبرتاي لبا لبا أي إسكو هايستان وزير دي دي, دي, دي أمر كي رئيس رئيس ودنا حنون أي أقوى ضعي إسلام مركز إن وحاي أقعب سنيا أو قابل سن أما أنك قدها أما بسر أيو كعب سنيا فضلا نلجوك قصة حنول بدن أو كرد عدد قبر سومالية دولغو مقا عاب فتح كنن نول مقالة نيروبي أيان كاقر دعيا قبر داني أيات تري قبر إيدد إيغو آدن أيانين كيغي سرير تلجيفتي markii aan ku arkay kadib sariirtii ayaan gubay arrintan xanuunka badan ayay ka sheekaynaysaa fadlan nala joog oo soo fallowgarey biijkaani calansida somaali t v gabadhan lagu magacaabo fadxi ayaa soo fadhiisatay barnaamij islamarkaasina waxa ay ka sheekaysay qiso xanuun badan oo soo martay laba kun toban iyo toddobadii waxa ay ku nooleed magaalada nairobi waxa ay tihi ehelkayga aniga oo keliyah ayaa ka joogo reerkaygaoo idil soomaaliya ayay joogaan ayay tihi gebadhaani oo si geesiname leh u soo bandhigaysay arrintii ku dhacday ayaa waxa ay mar kale leedahay gebdhaha ayaysan soo dhowaysanin naagaha ugu dambayntii waxaa dhici karta inay idi kiyaanaan gebadhaani ayaa waxa ay sheegtay in ay ninkaani isbarteen isla markaasina ay isguursadeen guri ayaan wada degganaynay ayay tihi farxad iyo jaceyl ayaan haysannay saddex carruura ayaan isku dhalnay ayay tidhi gebadhaani oo sii hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay in ninkaanay aad u jecleed isla markaasina isku dhiibtay mararka qaarna uu dhakaaryaha ka tumi jiray amaba uu dili jiray waxa ay sheegtay xataa mararka qaar in uu neefta ku culin jiray si uu u dilo ayagoo xaaladaasi ku sugan ayaa waxaa u timid gebarh ay qaraabo dhow yihiin isla markaasina eeddo uga aadan gabadhaasi waxa ay tidhi way caawin jirtay mar kasta way naxariis badneed raashiinka ayay ii karin jirtay guriga ayay nala joogi jirtay ayay tidhi xataa sagaal saac habiinnimo ayay bixi jirtay markaas ayay aadi jirtay gurigeeda ayay tidhi gabadhii si xun ayaan u aaminay eeddo ayaan dhihi jiray ayay tidhi isla markaasina uurkii afaraad ayaan qaaday ayay tidhi markii uurkii afraad aan qaadayay cirbad ayaan isku duray ayay tidhi oo ah tii ilmaha cilaalinaysay hase ahaatee cirbadii ugu jirto ayaan uurkaasi qaaday ayay tidhi habiin habeennada ka mide ayuu neefta ugu celiyey isla markaasina barkinta ayuu afka iga saaray si uu ii dilo maadaama dhibkii ayaa batay ayay tidhi niis hoose ayaan furtay oo xaafadda hoosteeda ah oo yaanyo iyo waxaas lagu iibiyo ayuuto ayaan galay ayay tidhi islamarkaasina lacagtii ayuutada ayuu iga qaatay anigana ma dareeman ayay tidhi laakiin gebadhii eeddada aheyd ayuu hoos ka soo maharsaday waxay tidhi gabadh diriskayga ah waxay leedahay mar kasta ninkaadii iyo naagtan guriga ayay ku jiraan xataa wiil oo walaalkay oo yar oo ila joogay ayaa ii sheegay waa aamini waay waxay tidhi jacaylka aan u qabo dartiis wax kasta oo lee sheego waan aamini waay ayay tidhi sidoo kale gabadhani aad ayaa ugu kalsoonaaday maadaama eedda igu aaddan tahay e ay caawinayso gabadhaani ayaa sheegtay in ay foolatay waxay tidhi isbitaalka ayaan galay isbitaalkii markii aan galay oo aan dhalay ayadaa ay garab taagneed ninkii xataa waa uu jooga ayay tidhi naxariistaas ayay ii muujinaysay markii aan isbitaalka ka soo baxay oo aan ku jiro ayay tidhi afartanka ayaa waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah oo arrintan oo ay soo shaacbixi doonto waxay tidhi miiskaygii hoose ayaan aaday waxaan iska ahaa ayay tidhi gabdhaha markay dhalaan si caadi u socdo howshooda qabsanaya jikada si toos ugalaya wax kasta qabsanaya ayaan ahaa ayay tidhi gabadhaani oo karti ka muuqatay isla markaasina rafaad la soo marsiiyey waxay tidhi ninkan sida faciis camal ayuu ii dili jiray saasay tahay reerkayga uma sheegank jiran ayay tidhi oo waxaan isdhehi jiray ilmahani halkay la aadaysa haddii uu ku furo laakiin way dhici doontaa khise xanuun kale ayaa soo socotee waxay tihi maalin maalmaha ka mid a anigoo hoos jira ayaa ninkii iyo naagtii gurigii isku arkeen isla durbadiiba sariirtayda ayay tageen ayay dhahday halkaasi ayay xaajadooda ku gudanayeen isla markaasina gabadhii diriska ahed ayaa bannaanka ugu aragtaa waxa ay tidhi cunugaadu umusha ahay mar kasta jikadaa lagu hayaa ee maxaa qaldan ninkaagi iyo naagta qolka ayay ku jiraan waxay tidhi maalintaasi waan aaminay waan soo baxay jikadii ayaan soo galay ayay tidhi naagtii kenyaatiga shaqaalaha ahed ayaan ku arkay ayay tidhi durbadiiba waxaan dhahay maxaajiro waxay dhahda duqaagi ayaa qolka ku jiro markaas saas ay dhahday ayuu shikigii igu batay ayay tidhi waan soo baxay gurigii ayaan soo galay markaas ayaan indhehayga ku qabtay ayay tidhi ninkaygii iyo eeddaday oo sariirta saaran islamarkaasina xaajadooda gudanaya waxa ay tihi waaga ayaa igu baryay indhihii ayaa i caddaaday jilbaha ayaan dhulka ku dhuftay ayay tidhi waan wareeray waan ooyey waa qosle ayay tidhi qosal ayaa iga soo baxay ayay tidhi aniga dhan waa iskala waayey isdeji walaal isdeji abaayo ayuu la soo boodey durbadeba waxay tii waa aan ka soo tagay markii aan ka soo tagay gabadhii diriskayga ahaed ayaan u imid ayay tii gabadhii ayaan jilbeheeda ku ooyey islamarkaasna waxaan dhahay abay miyaa dhintay mase waa noolaha itaabo markaasay so tii waaba hadlaysaa waan nooshahay markii aan xoogaa jilbeheeda ku ooyey ayaan soo laabtay ayay tihi markaas ayaan gaas soo qaatay sariirtii ayaan ku bilbilay deb ayaan qabadsiye ayay tii debkii uurada ka baxay ayaadri dha iyo deriska ayaa maqlay amaba arkay isla markaasina laygu soo kala cararay halkaasi ayaa lagu dimiyey anigana laysoo wado meel lay fadhiisay markaas ayaa miir iigu dambaysa ayay tidhi waan joogaa oo indhehayga bannaanka ayay yaalaan laakiin waxba ma dareemaana ayay tidhi naagtii meeshii ayay ka tagtay ninkiina meesha ayuu ka cararay inta aysan gubin ka hor ayuu ninka waxa uu ku yidhi naagtaani waa xaaskayga markaas ayaaba sii labo qarxa ayay tidhi gurigii ayaa la demiyey talefoonkii halkaas ayuu ku gubtay ayay tidhi xaaladii jahwareer ayay noqotay way isku qasmatay ay, lacagtii ayuu tada aa u geli jiray oo iga qaadi jiray ilaan guri ayuu ku dhigta ayuu yidhi oo islaanta kale ah islaantaas ayuu guriga u camray ayay tihi halkaas ayuu ku wareegay xaaladii ayaa nagu xumaatay isla markaasina marba mar ka dambayso ilmihii ayaa marba meel saan ula tegayay ilmihii ayuu iga qaatay ayay tidhi ilmihii iyo naagtii eeddada ahay ayaa loo geeyey waxay tidhi islamarkaasina ilmihii oo dandaraysan ayaa mar kale arkay ayay tidhi maadaama maamulka xaafadda sharciga ka jira oo ilmihii iga qaaday maadaama aa guri haysan ninkaasna lagu wareejiyey ugu dambayntii ilmahayga ayaan soo qaatay ayay tidhi islamarkaasina ayagoo dandaraysan guri ayaan camirtay oo si dhib leh ayaan ku camirtay ayay tidhi maadaama lacago dayn ah soo aruursaday rafaad dheer gabadhi waxa ay samaysay in ay ayada makaaxi furato hase ahaatee sheekada gabadhaani oo aad u sii dheereen ugu dambayntii wiilkani waa laga furay way shaqaysatay rag kale ayay guursatay mataano ayay u dhashay isla markaasina waxa ay tidhi hadda ilmahaygii waa ii nool yihiin waa ii nabad qabaan aniga waan shaqaystaa dukaan kale kacsan ayaan leeyahay ayay tidhi asigiina soomaaliya ayuu u dambeeyey laakiin naagtii eeddada aheyd rafaad ayay ku kala tageen maadaama islaantaasi aysan muddo ay dhalin ayay tidhi shan iyo toban sana ayuu nin hore u qabay waxba uma dhalin ninkayga marka iga daftane sidoo kale waxba uma dhalin ayay tidhi ugu dambayntiine musibo ayaa ku dhacday oo waa ay kala tageen وحيتريكين يايا كلنا ولا هاي وقدم بينتي جبدني هاي الحمد لله دبعتري وكسر قبتي أوقف حتى أو أو له أيام أهي أي خسدا سأي لو ذاك أمضى سوماليات عليكم محي كلتها هاي خسدا كنا عدي جبدني سوماليات دقيسته أوجوه هذا أن حلك خيبكن نقن